iyadoo dhawaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish uu soo saaray dekreta afka ah kuna aadan in la xiro meelaha la isugu yimaado si markaas looga fogaado caabuqa coronaviruska oo la xoogin ku haya Soomaaliya iyo dunida caalamka intiisa kale ayaa maanta waxa uu soo saaray wareegto ku qotanta arintaasi waxana uu sheegay in ay muhiim tahay in muddo 2 isbuuc ay xirnaato xeebta liido ah meelaha inta badan ay isugu tagaan bulshooyinka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho sidoo kale waxa amarra ama digniin la siiyay hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho taasoo lagu amray in la joojiyo kulimada waaweyn ee markaas halkaas dadku isugu yimaanayaan waxana uu taal ugu micneeyay inay tahay kahortaga caabuqa coronaviruska sidoo kale dekretada la soo saaray waxa ku xusnayd in sidoo kale maqaayadaha magaalada Muqdisho ku yaala ayagana looga baahan yahay in arrimahaasi oo kale ay yareeyaan ay dhirtaan qalabka caafimaadka ee lagu hortagaya COVID-19 ama caabuqa coronaviruska intaasi kadib dekretadii soo baxday waxa warbaahinta la wadaagay Saalax Xasan Cumar afyeenka maamulka gobolka Banaadir ujeeddo hakeen isku imaasho bulsho iyo talooyin caafimaad tan iyo markii wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in dalka Soomaaliya laga helay caabuqa coronavirus kaas oo dhibaato xoogan ku haya dunida waxa uu maamulka gobolka Banaadir qaatay garashada waajibka shaqo ee kaga aadan wacyigelinta bulshada ku dhaqan caasimadda si loogu hortago cudurkan faafa ee dilaaga ah ee COVID-19 talaabooyinka ugu horeeyay ee maamulka gobolka Banaadir qaaday waxaa ka mid ahaa dhisidda guddi heer gobol oo ka shaqeeya kahortaga caabuqa guddigaasi ayaa ku guuleystay dejinta istaraatiijiyad dhammaystiran iyadoona barnaamijyo wacyigelin iyo mid agab ka hortag la gaarsiiyey xarumaha dowladda hoose qaar ka mid ah ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose xamar uu bulshada ugu baaqayaa in la hakiyo kulamada bulsho iyo isku imaatinka goobaha la isugu yimaado maadaama caabuqa uu ku faafi karo isku imaatinka bulshada labo gebi ahaan waxaa la mamnuucay goobaha lagu caweeyo sida baararka shiishada lagu cabo saddex xeebta liido oo gebi ahaanba xirnaan doonta 6 subaxnimo ilaa iyo 10 fiidnimo muddo 2 isbuuca waxaan ka hadleyno waa xeebta dadka u yimaada inay ku dawaashaan Number 4 goobaha ganacsiga ee lagu yimaado sida hoteelada maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska waxaan fareynaa in la hakiyo kulamada waaweyn ee isu imaatinka sida shirarka xafladaha iyo wixii kale soo raaca ee keeni kara isu imaatin bulsho oo sababi kara faafida caabuqa COVID-19 gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa waxa uu sheegay cidii ku dhaqmayse dekretadan in la sameyn doono kormeerro ku aadan goobihii la mamnuucay ciddii amarkaasi ka talaabsatana waxa la sheegay in laga qaadi doono talaabo sharciya